inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lix qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada madaxda gobolka Niigabiilay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo noocyadoodu kala ahaayeen kuwa loo yaqaano Noohada iyo Seraf. Shilkani baabuur ayaa waxaa tacsi ka diray maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Niigabiilay. Maanta waxaan joognaa isbitaalka guud ee gobolka Niigabiilay daqiiqada ka hor ama saacada ka hor waxaa isbitaalka guud ee gobolka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay intoo dhexaysa Kalabeyn iyo Gabiley meesha caruurtuulka la yidhaah. Isbitaalka waxaa soo gaaray 4 miida iyo 6 qof oo dhaawac ah. 4 miidka ah waxay ahayd 3 raga iyo inan yaro dhalinyaro meelaha 11 jira. 6 qof ee dhaawac ah waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka guud ee gobolka. 1 gabar iyo 5 rag weeyaan. 2 qof ayuu dhaawac ugu cuslaa. Mid qofna waxaan u gudbinay imika isbitaalka Hargeysa. Iyagana ilaahay qabriga ha u nuuro. Qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, halkan maanta gobolka Gabiley, khaasatan Kalabeyn iyo inta u dhexaysa Gabiley, waxaa ka dhacay shil gaadiid oo aad iyo aad u fool xun. Shilka waxaa ku dhintay 4 marxuum oo 4 marxuumba ay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley, gaar ahaan Kalabeyn. Odaygii magaalada Kalabeyn, gudoomiyihii, nin ganacsada ah, walaalkii iyo nin kale oo isaguna dadweynaha macalinka ah Kalabeyn, waa shil aad iyo aad iyo aad u fool xun. Waa qadar Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray. Halkaas bay kaga dhammayd, saacadoodii kaga dhammayd. Ilaahay baa subxaanahu watacaala qur-aankiisa inoogu sheegay kullu nafsin daa'iqat almowt. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Gabiley, magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanyala marka hore uga daliya guud ahaan ummadda reer Soomaaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Gabiley. Waxaan kale oo tacsi gaara u dirayaa qoyskii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan dadweynaha degmada Kalabeyn, geeridan naxinta leh ee nagu timi marxuumiinta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu almowt. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, shil aad iyo aad u naxdin leh baa ka dhacay deegaanka Lookaaroor, oo runtii 4 qofna ay ku dhinteen, 5 qofna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridii iyo noloshaba isaga haya. Maantay ku eekeyd noloshoodii adduunyadu. Allahu naxariista marxuum Cabdillaahi oo ahaa odaygii deegaanka Kalabeyn, biixi maxamed maxamuud oo kale iyo waxa weeye ardaygaba. Runtii maamul ahaan dadweynaha reer Soomaaliland, dadweynaha gobolka, dadweynaha reer Kalabeyn, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay sabir iyo iimaan jabiil ah ka siiyo. Waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Gabiley.